wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda galmudug ayaa degmada Gurceel ku qabatay tababarkan ku saabsan ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka dowlad goboleedka galmudug. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen ururada haweenka, dhalinyarada, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa looga dooday tacadiyada iyo xadgudubka ay la kulmaan haweenka oo uu qayb ka yahay gudniinka fircooniga. Waxayna dhammaanba bulshadii ka qayb gashay isla qireen sida ay muhiimka u tahay ka hortagga iyo joojinta tacadiyada ku dhaca dumarka. Anigu waxaan qabaa Sharif ahaan, isaga dhanba sharci maana la joojiyo, gabar Soomaaliyeed in jirkii la googooyo, diintu ma ogolo. Sida culimada noo sheegtay, waxaan leenahay qof kasta oo lagu arko oo falkaas ku kacda hooyooyinka, tallaabo sharci laga qaado, lagula la xisaabtamo si macnaha hadii bakle dadka macnaha ku jirana ka waantoobeen, haddana ka laabteen, ilaahay ka baqeen. Dadkan gabdhahan saakiinta yararka saqirada iyagu maarta dembi ma leh, idinka dembiga iskale ku talin lahayn. Dadka maxay ahayd suubin ay gudniinka fircoonka hooyooyinka maamaynka guryaha jooga oo gudniinka fircoonka sameyn la wacyigeliyay iyaga naftarkooda oo tababar loo furay iyaga intii lasoo ururisay, maxay looga dhaadhiciyay inuu yahay gudniinka fircooniga wax aan sharcina ahayn oo diinta Islaamkuna ay ka dayrisay, caafimaad ahaanna aan u fiicnayn. Cunugta wax badan waxaa ku dhaca markii la gudayo maamooyinka duurka ay ku gudaan oo kale dhiigbaxa ku imaada, ilaa waxay iska wadata imaamada sakiin, waxay wadata iska hoole, dhiigbaxa ku dhaca cunugtii ayada waxaa laga yaabaa dhiigbaxaysa oo bleeding badan ka yimid afkalta in la keeno goobaha caafimaadka. Marka gudniinka fircoonigu xag sharci iyo xag caafimaadtoona uma fiicna. Marka saas daraaddeed waxaan kula talinaa maamooyinka hadda wax guda inay ka daayaan gabdhaha gudniinka fircooniga. Waalidiinta geynaysa oo dhahays kaalin maama ii gud cunugaana rabaa inaan maxay ahayd sidii fircooniga ii gud inay ka daystaan ilmahooda aakhiran. Wuxuu aad ugu badiyay tuulooyinka ku teedsan Gurceel oo galmudug ka tirsan, in badan ay xarun caafimaad hadda ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa inaan la kulmo maalintii ama mataqaana 4 saac isbitaal emergency shift oo shaqeeya in lagu keeno gabar yar ama 7 jir ah ama ka sii yar oo inta maanta 5 saac la guday oo kaleeto ilaa caawa 3 saac dhiigbax ku gaartay oo iyada kooma ku jirto. Waxaa laga yaabaa in mataqaana marka qaar lagu dhaho qofkan meed miya ama soo nool yahay noo xaqiijiyay waa la guday dhiigbaxday intaan soo wadnay ayay naftu ka dhacday. Inta badanna waxaa sameeyaan hooyooyinka umlis dhaqameedka la yiraahdo ama gudniinka fircooniga, kuwaas sameeyaan hooyo umlis ah oo wax baratay oo 5 years ama 6 years soo diyaarisay, lagama yaabo inay aqbasho. Xataa haddii la yiraahdo $5,000 maanta qaado, ma yeelayso. Waxay ku leedahay gudniinka fircooniga diintu ma qabto, caafimaad ahaan uma fiicna, dhibaatooyinka uu leeyahay ogtahay because waxay soo baratay. Laakiin hooyadan kale umulsa dhaqameedka ah markii cunuga loo geeyo ee telefoon kula xiriirta abis oo yiraahdo waa caadi waxaas ii sameeya, waxaa laga yaabaa inay iska sameyso. Marka ma jirto gabar inta gudniin fircooni ah loo sameeyey, umulsa dhaqameedkii u sameysay guri lagu sameeyey xarunteeda ku ah, qasab waxaa in xarun caafimaad la geeyo ama umulsaha loo geeyo ama magaalo kale ha la geeyo, in isbitaal la keeno gabadhii maanta in dhiig bixisay, dhiig lagu shubo, intuliin labaad loo celiyo, caafimaad darro ay halkaas kala kulanto way jirtaa. Marka aniga barnaamijkan waxaan qabaa in laga hortago oo ah in mataqaana hooyadan umulis dhaqameedka ah loo tago, laga wacyigeliyo barnaamijkan ay sameynayso, oo iyadu waxay aaminsan tahay barnaamijkan inay tahay xirfad ay ku shaqeysanayso. Laakiin markii loo sheego waxaan qabaa inay mataqaana bulshada dhibaato ku hayso, waxaan dareemaa inay waxyaaba badan ay joojin doonto. Mida kale dhanka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa barnaamijka ururka haweenka in barnaamijkan ay Gurceel ku kooban ay gaarsiiyaan tuulooyinka ku hareeraysan ama gudniinka fircooniga deegaankeenana mar walba kusoo noqnoqdaa. Inkastoo marka loo fiiriyo sanooyinkii hore uu ka yar yahay, laakiin mar walba wax isbitaalaadka la geeyo waaye. Marka waxaan ku boorinayaa ama ku dhiirigelinayaa hooyooyinka sameeya inay joojiyaan gabi ahaanba. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda galmudug ayaa muddooyinkanba waday shirar iyo kulamo ay iskugu keenaysay bulshada dowlad goboleedka galmudug, kuwaasi oo looga hadlayay sida loo joojin karo tacadiyada loo geysto haweenka galmudug. Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle.